حالة وزير محمود وصل جامعة وغرين أشدو رئيس كوفن أو تلفيش ككلسن أوكرانيا ودور. بسم الله الرحمن الرحيم. واندو هاي وانا سودو وين يا جودي هام بعد تلفيشن كعالم يا كلسن تي في يو سو في حي شخص معل أمساكا هرونت وسارة الجناسية في سكو سودو هاو تشونو يو صاحب دي سكرة تحفظ دي والسودان با واتي مدن وسط وبحيرة وقرار عشان دقيقة كوزيرة هاي كوزارة هام بل مشان وشي وسارة الجناسية اللي ما تشي سومالي لا واحد مشان دور الوجه. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا كود ورقبنا وسارة الجناسية مع الجشية عالمية يدرك تمريد الصومال لو ينمجعده وسارة سيدنا مجعده كتر كوميو وحي أي هالبولو تهاي أما كم تهاي وسارة ده وين قرن كان أهم يد وين أولى وسارة الجناسية وسارة دي يجوه ريي المرك قرن كان لعساسي بدقوها أبو رشتي وسارة ده كردوه قرن كا مددي اللي حلا بعدين كسنة يدرك تمريد الصومال لانشرتينا وحيد وسارة بلارن وحنا لورك في وقت يدي هرو وسارة الجناسية ورشدها إيه درحيسك بدون كيد دمبو بهي لوقة بيجي بلارين تحكومة دا إيو في دين توسارة ده قرن كا وح كجواي واحد درحيسك ونهوس كي وسارة عيارها يمكن وسارة لكن في درحيسك مركلة وح كجواي وسارة قيبتي ورشدها ويدون يمكن وسارة بحدة وسارة ورشدها الله يرادو وحوسو بديلاي ومدحونا قرن كحمد محمد محمود سيلانيو ومردن بيه وسهرة دن كدر وسهرة ده كان عسيرين كومة لامانة يو مالقش يا عالمي جا مالقش ونو حكيت كتونة يا سومال لو كان قاعدي وانا قرن تسقى ديمي كا حيمان تمر يسا مرحلة اي تديوغ اجني بيجا يو دولدها عالمي جا كالسيدا تلك امارات كو كلمات ديكت دي نبربرا شركة دوين عالمي جا دي بيولا يو مالقشان يسو ان دلكو مالقل نفر بدن لو سميو سياسي لمدة وسارة جناس واحد كوها ولا تهيد وسياسي دبحوينا في النساء إني مالكش يفر بدن أو بلارن أيضا كوسوت اللابتو مركز توم مالكش يما دو صاحب تنم سياسي باتيني أقوم سجين وشور دوانيا تنك كلا لوكال كا سارة جناس واحد بيسا لجيب كود هامبا لسمدة جناس كا لسان كإن بودي أجس بود كا لسمدة وحلالو في جناس شركة جناس كمبينيو جناس هذا يريد sidoo kale waxay ku hawlan tahay oo ilaalisa ganacsatadu in ay ganacsigooda la horumariyo isla markaana la isku ilaaliyo lana kala ilaaliyo iyadoo lagu kala ilaalinayo in laysan cid qaadatay ama shirkad cid loo diwaan geliyay aan cid labaad loo diwaan gelin kooni imka halkan hortiida yaala oo dhan waxa weeyaan waa liisamo ganacsi dhammaantood liisamada ganacsigu islaaminka kalarkoodu tilmaamayo wada kala gedisan yihiin liisamada importka kamida exportka kamida liisamada shirkadaha kamida liisamada surface ama adeega tikada ayaa kamida shipping-ka forwarding-ka kanaliska logistiga liisama fara badan oo macaasi bixisa oo wasaaradda kaliya ee aqoonsata qof walba oo ganacsi abuuraya inuu soo maro wasaaradda ganacsiga isla markaana uu liisan ka qaado taa macnaheedu waxa weeyaan waa furaha laga bilaabayo ganacsiga ayuu wasaaraddani u tahay hooyo iyo aabeba What is the problem? وحواتش بكوا ويشغل دستوري قرن كوها يانتهي إني أنسيحيان حيرار كيو شروع دا قرن كان لغوك لهاجة يو فوتي دي لوكتو هدي تيني غلا دافيو ويتشابتا هدي دالك شرعي لانيو دعضو نيو البشرعي قانتكو غاتو وحبادن باللوما يا أنوغو كدو لينا تا أنوغو حقيقين اينا شرعي دكينتو أود دا إلايدا حي وحانو كوها ولان هانو قانتكو هاينا وان دمان حيرار كيو قد بيني قولها وكيلا دا حير كنبيني لوغي investment logi forum logi waxyaabaha soo dhamo waa xeerar xeerarku markaan saxaan ayaa wax imanaya in la kala xadiyo ganacsiga in xeerarkaas ay qabtaan cid kasto ku xad gudbisa kala xadinta ganacsiga marka anagu shaqada dastuuriga gudaneyna waxaan ku hawlanay xawayaan in kala xadino ganacsigi waxaan sugeynaa xawayaan xeerarka golaha wakiilada horyaala waxaan rajaynayaa in dhawaan ay ansixin doonaan
marka waa mid ka mid ah shaqooyinkayga aanu diiradda saarayno inaanu kala xadino ganacsiga markaanu xeerka helno. Waxaa iyaguna jirta shirkado ganacsi ah balse weli aan soo marin wasaaradda ganacsi. Shirkadaha ma ka waraysaan maxaase haddiiba aysan jirin ama ayba soo baxaanba qorshay idinka yaala? Runtii qof kasta oo ganacsi abuuraya ama shirkad samaysanaya oo doonaya inay shirkadiisu najaxdo oo doonaya inuu shaqada bulshada u qabanayo uu si fiican u guto, waxaa ku waajiban inuu horta wasaaradda ganacsiga soo maro, uu qaato foombaa laga buuxiyaa, proceska uu soo maro, liisanka qaato, ilaa xeraalinta guud ee qaranka ayaa diiwaan gelisaa oo wasaaraddeedu ay u dirtaa, iyagoo eegaya nootaayooyinkii haddii shirkad cid walawada leeyahay, hay heshiiskii lasoo galay iyo xeerarkii lasoo samaystay. Marka arintaa ciddii baal marta sharciga dee waad iska garanaysaa, gacan baa lagu qabanayaa bira, tallaabaa laga qaadayaa shirkadeeda iyo wixii uu gacanta ku hayana gebi ahaanbaanu awoodaynaa, albaabadaanu laabaynaa. Shirkadaha isku magaca ama xuruuf yaryar oo aan macno badan samaynayn isku weynaaniya, shirkadahaasi maxaa idinka qorshe yaalla? Maxaad si tallaabo ka qaadeen kuwa ilaa iyo hadda magacyadoodu uguna ah in yar runtii qofka muwaadinka xaq isagaa u leed markuu liisanka soo dalbanayo inuu magaciisa la yimaado. Markaanu aragno in magacani hore u jiray oo la diiwaangeliyo shirkadi leedahay, dee waanu kaakina waanu sheegnaa waxaanu kunaa magac kala qaado. Magacyadu iyo shirkadu way kala badan yihiin, magacyadaa badan ganacsiga Soomaaliland iyo magacyada jiraana way kala badan yihiin. Marka waa waxaanu ku howlanahay aanu kala ilaalino, haddii ay dhacdo waa arrin la saxayo oo laga hortegayo. Ganacsina inuu ganacsi magaciisa la midab ahaado la mid noqdo, runtii waanu kala ilaalinaa ganacsatada. Marka arintaas ma jirto runtii waa runo sidaa maalgashiga aan sheegay. Maalgashigu waa mid muhiima Soomaaliland maanta u baahan tahay, marxalad aynu maalgeliyayaal ku qaabili karo, inu ku soo dhoweyn karo khayraadka dalkeennana aynu u bandhigi karo. Maanta waynu haysanaa arrintaa, annaga way naga go-an tahay wasaarad ganacsi maalgashi ahaan inaanu maalgashadayaasha soo dhoweyno. Shuruucda dalka u yaalla ee maalgashada ajnabiga ah dee dhigaya inuu maro ka mari waaya, waana waxa weeyaan shuruuc caalami oo dee xaqiiqa wax maaha qarsoone, waa wax markasta cid kasta loo soo bandhigi karo. Ciddii markaa mari weyda waajib in la hakiyo oo dee qarannimada iyo dowladnimadeena shuruucdii loo dhigay maalgashiga inuu soo maro hadduu ka hor yimaado, dee waxba ma qaadanayo mana helayo. Marka diyaar baanu nahay inaan maalgashadayaasha soo dhoweyno, maalgashadayaal aanu ka hor istaagnayna ilaa hadda ma jiraan. Maalgashadayaal fara badan baa maanta Soomaaliland ka jira, muwaadiniin fara badan baa imika warshada ka abuuray. Warshadii saliidda maxasarada soo saartay maanta Soomaaliland bay ku taal, warshadan furaashka ku yaal, kuwii saabuuntaha ku yaal, waxaas oo dhan ma wada maalgelin muwaadiniintaa sameeyey. Sidaas si la mid aanu ajnabigana waan soo dhoweynayna. Waa run oo dhalinyarada reer Soomaaliland maanta shaqo la'aan baahsan way jirtaa, way damqaysaa aniga oo arrin weeyaan aad xanuunkeeda iyo xumadeeda leh. Dhalinyarada reer Soomaaliland ee waxbaranaysa, kuwa wax dhiganaya, iyo kuwa aqoonta leh dhammaystayba inay shaqo helaan oo ay qarankooda u shaqeeyaan. Marka hore siyaasadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ayay ka mid tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada, waayo waa ka golihii wasiirada deegaan oo dhallinyaraa baa ka mid ah, golayaashii deegaanka dabarku ka furay, mas-uuliyiin kaloo badan oo dhallinyaraa. Waxa oo dhan madaxweyne wuxuu samaynayaa dhallinyarada la xilxilada uu qabo. Sidaasi la mida ma hilmaansana mana illoosanin in dhallinyaradii howlgalka shaqaabuurka loo sameeyo la baahiyo. Anigu
أجنبي بعد السيا، وحكي في عن ودين تنين براتور دستو، تبغي ده على دسي، ما أنت ويش روين تو سكراء ومودين تنو كينتاي، وسوم مسحام برايدي هي سام فيبر غاز كاسور داليا، إلا هاد سوم على اللي مكيني، تبغي ده على دسي وردن بور كي عيردي بحق سرك قبستاي، وحنا نسوي تدين يا جناح ستوني، بس أبوران شغوين كحرف دلة إدن يردي إنه يكفي دسين كرتو، حكومة ده هم وين نجيب قوانين دلة يردي اللي شغال جليو، أنا قلت كم حمد ورسمه حنا. arintaas dadaal buuin baan ugu jiraa waanan qorshahayga koowaad in dhalinyaradu fursadii shaqo looga abuuriyo muddadan xukuumadda ku jiro inaan sameeyno talooyin horo badan waan ka bixiyay iminkana waan ku dadaalayaa diyaar baan ahay ugu dambeyntii fursadda kansan TV ee wareysiga ay kala yeelatay gudaha wasiirka waa maxay fariintaada ku aadan bulshada aad mas-uulka ka tahay ee aad hoggaanka ka tahay ee aad runa mudan soo tahay waxaan kula dardaarmayay inay ilaashadaan nabadgelyada waxaan u soo jeedinayaa maadaama waqtigii marxaladii doorashooyinka ay kabaabigeen ugu soo hayaan inay kaararkii diiwaangelinta gobollada aan laga qaadan inay kaararkii qaataan codbixinta inay codkooda si salmiya u dhiibtaan inay nabadgelyada ilaashadaan oo doorashada ay u diyaar garoobaan ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay bixiyaan cashuurta waayo cashuurtu waxay wax taraysaa waa dhismihii dalkooda waa mushaarkii askariga la siinayay kuwan liisamada cashuurana liisamada cashuurtaan kuwa doonaya inay liisamada ka waruureeyaan inay liisamada qaataan kuwa kale inay cashuuraha qaataan guud ahaan shacabka reer Soomaaliland fariintan u marinay halkan waxa weeyaan midnimo iyo horumar annaguna hadawnay mas-uuliyiintii qaranka maanta joogtay waxaan u ballan qaadinaa inaanu si daacadnimo u hufan aanu shaqada aanu hayna ugu qabanay gabagabadii wareysiga Kirsten TV aanu mahadcelinayaa waxaan ku soo gabagunaanadayaa shacabka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan qaadaan ururinta qaran ee ballaaran ee madaxweynaha qaranku qoondeeyay ee aynu niri dabaaldegii 18 meyna dabaaldegii meydan aynu daryeelna dadkeena oo iminka anoo ka mid ah xubnaha guddiga kasoo kabashada qaadaan ururinta dadkii ay abaaruhu saameeyeen waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Soomaaliland inay qaadaanka ka qayb qaataan anoo u mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay oo leh jasaakallaahu khayr aad baa mahadsantahay